wasiiqada salaadiinta waqaasha marti sharafta kale ee aad iyo aad ka u faraha badan leh haweenka dhallinyarada iyo saxaafadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Markay igu horeysa waxaan arki doonaya in hambalyo aad iyo aad iyo aad u ballaaran iyo mahadcelinad aan u soo jeediyo meesha halkan dhowrkii bilood ee u dambeeyey oo talada u fadhiday ee sida qiimaha leh sharafta leh u soo hagaasintay caawa xafladda intaa leh inoo soo qabatay dhallinyaradii dhabangaabisay haweenkii dhabangaabiyey iyo dhammaan intii isku keensoo dubartayda noloshan aad iyo aad ka u qiimaha badan leh oo sharafta badan leh. Waxaan kale oo doonaya inaan u mahad celiyo wasiirada inoo baaqday nagala soo qayb galay ee caawana ilaa iyo habeen markay nala fadhiya ayna maamusay iyo dhammaan marti sharafta kalaba runtii talooyin badan iyo waxaa la soo jeediyey iyo waanooyin badan waqtiguna waa iska kooban yahay. Marka horta madhaweyno coraa kaf kale maan ku yar bilaabayaa oo maxamed hadlayay baadwaanida soo qaado wuxuu igu xandoonayay malayna inaan raa gabayaan ka fili anna marku cismaan soo kaca cismaan ku jare wara hagabiyin baa heroyin way hagabiyin sababtu waxa weeye in abu aadama oo reer tonbeera ayaa la yidhi waxaa la yidhi wabi horta gabayga maroba cibaad ku maataa maxaa ugu waan wuxuu dee la gabaygu xadiis maahay ama qabiil baa la saara ama qoor ama qof baa la saara ama dowlad baa la saara ila dee xadiis maahay markaa gabayga cismaan ku jare iyo cabdigasbaaadbaasi intaasna waa kaftan waxaa runtii aan una soo gaabinayaa kelaba kelmadood oranayaa musharaxiinta iyo dibahweynta taageerayaashooda ay nolosha inta badan ka fadhido horta musharaxiinta halkan oo kale dee howl weyn weyn weynoon deegaanka isu kaa raaco fursaduna sii ku doorto oo musharax kaa dhigo waa qiimeyn lisad iyo hawl aad iyo aad weyn. Laakiin waxaa ku xigta maalmihiisna oo kale way doortay ayaa ku dhi waaw wartaanu dee horta dhacnii kuba ugu qarane amaha hor la fadhiista nabar maaye horta waxba la harin maaye nabar waxba aygala taarin marka horta dadaal kana kordhiya idin taaloo fara badanna way jirta. Waxyaabaha aan kula talinaya waxaa ka mid a dadku had iyo jeer waxyaabahaan macno ahayn baa kambaynka lagu gala oo qaarkoo marka lagu dalqiyaa oo qarashna waa loo go'aa. Laakiin meelaha nafta leh idinka iyo inta kale ee maqlaysaba dadkuna kugu duxaynaya bulshadana waxu taraysa ayaa runtii la taarget gareeyaa oo diiradda la saara. tusaale ahaan imikoo kale ugeedna abaar baa ka jirta reer miyiga iyo karaag baa ka jira had iyo jeer waxaa la isku dayaa in biyo loo diro booyada biyaha loo diro xoolaha abiyada ku ducayna oo ilaahay agtiisa aad ajar kaga haysa waana ku guulay waana aad ku guulaysanaysa reer miyiga haraada. Laakiin haddii sida dadku maaragtay isaga badan yahay adna meel laga jawaara waaga la geeyo adna kharashkooda ugu haysa faa'iideeda iyo khayrkeeduna waa yaraana markaa meelaha saas soo galaa isbitaalada ka mid a dadka xanuunsanayaa ka mid a dadka jeelashaa ka mid a markaa meelahaasoo kale hadi jeer wixii aad tari karaysa tara miyiga iyo meelahaana runtii waa dadku aad dibka u dhibaatisay inaad loogu noolnooleeyo u baahan yihiin dabadha laga qaban karayaba la qabto markaa suudaan iyo aad dagaal taagiyo aad u dhegeysanay intii rakeebla aad u dhegeysta labadaa waxaan intaa markaa ku dhaafaya dadka taageerayaasha horta maasha allah hablihii dee aan fadhiisanin ee nasanin ii soo saaray waa kuwaa kaa fadhi idinkaan idinka bilaabaya sidii kambaynkii koolaankoolaa magaalo ma ka yaabtay ee laysu sheegay ee sheegana ee gabayada laga tiriyey idinkay ahaayeen hablaha ayaan ku igu badnaayo cararaha dhiga dee halkii iyo halka sii badan wakhti dheer baa ka dambeeyey oo la badan baa kacay buu markaa dhashay imika oo hogaangaan markaa dee maxaydu fadhi sidii iyo si ka sii daranba ugu tabaca oo u soo saara intaa waxaan raacinayaa xisbiga dee halka waxaan ku fadhinaa afar kumaad qaan u maanaya aa guddidii xulista musharaxiinta xisbiga kulmiyaha dee ma waa maqlayseeru odayaashii iyo wariyeelkaana ka hadlayba waxaa ilaa naga gudoona ee saacaddaa laga bilaabo mushliiskii musharaxiinta waa idinka gudoomay annagoo ah guddidii kala reebista iyo xulista musharaxiinta waa ku xisaabtamaysa waxaan intaa raacinaya waxa weeye arrin guud doorashada kan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanku way ka awood badan yihin oo waa ka dhib badan yihin kuwii madaxweyneyaasha iyo lasoo mari dadkiibaa jajabaya oo qaybsanaya kaandankiibaa hoos u dhacaya xaafadaha la isla gelaya tiraduna way badantaa dee boqolaal bay gaadhisaa sharaxda marka kolay dhibkiisii hawshiisu ma yaha marka dadku inu isku dulqaato oo xisbi ahaan waxaa laga yaba dad isku deegaan in laga xisbi kala sharxmaan xisbiyadu maanta dhamaadaan ay soo baxaan xiisadda iyo xamaasada doorashadu way dhacdoos bay dhacsa. Laakiin inaan nafta la iskaga saarin inta xiisadda doorashada oo wax lala kala hado oo qof walba wax la hado oo wixii sanadee doonto kaambeynkiisana qaado dee basarna ku daraboo
dadkiisu deegaanka aan naftiisu ka bixi ololka kale waxa weeye iminka hargeysa waa iminka kali adee jeer hargeysa waa tiraalo waa lagu kali baxsan lahay marhiba baraa marhibaaba soo sabaabi jiro arrinta banaan waxba ma garee laakiin iminka xisbiyada weliba xisbiyada afka dadka ugu dhexeeyo deegaanadu dadka way ka wada shaqeeyan si kala duwan marka waxa arkaysaa xisbiyada kulmi iyo wadan iyo urin dad kala jaarjaada oo deegaanada iyo fursadsuftiga ka soo kala jeeda ama beeraha ka soo kala jeeda inay xisbiga loo qaybsan yihiin ku sharaxan yihiin halkan waxaa loo baahan yahay warkan dhalinyarada lagu sameeyay gobolka Togdheer haddii xisbigaana reer isku taho xisbigaagana reer isku taho dowlada waa nalaaana madaxa la isla gelaya marka waa la og yahay in xisbiyada deegaanada ku kala culis yihiin oo sidoo kale xisbiga waliba leeyahay waa lagu kala badanaya laakiin waxaan dee suurtagal ahayn inkaana xisbigaana reer isku taho xisbigaana reer isku taho dee dabada kurayo yabishishikanayn waa habeeya oo stroogalogi iyo waxay inaada ilaashada shaqo badan oo runtii xisbiyadana dee xawaashka dhinaca walba xagga na xawaashka lagu daro xagga na xawaashka daha lagu daro sidaasay hadda ku wacanaanaysaa.